warahmatullaahi wabarakaat. Inkastoo aad walaalkii dumarka ku jirtid, waqti kooban baan ku siinayaa 2 daqiiqo whatsappkii dumarkaad ku jirtaa, magacaaga iyo da'daada iyo waddankaad hadaanka ku tahay. Anigu waxaan joogaa Thailand, Thailand baan joogaa. Soma garanaysi, soma garanaysi Thailand. Adeer, waan garanayaa waddanka Thailand, magacaaga Thailand ka horeysa iyo da'daada inaad caafimaad qabtid. Caji Maxamuud Guud Cali Warsame. Ka gudub, magacaaga rasmiga waa Cabdi. Cabdi Maxamuud Guud Cali Warsame, ha. Cabdi Goodow, imisa jir baa tahay? Waxaan 28. 28. 28 isgaraacay mise isku tuntay, hore ma usoo banjartay? ma kuftay? Anigu diyaarada ka dhacday iyo dameer kulaagay iyo ka warrami maayaadeer gacar yaan isfahan sali cala nabi barnaamijka sheergalay la wadaaga walaalayaashiina dhibanayaasha anigu ka hadli maayo dameer kulaagay iyo biyo kaa daatay ma soo banjartay ma soo kuftay may fahantay